ورقبًا وحيسوا بحوا أفرال عطانك بيشي تطبات 2022 وحيكوس عطام مغني شيخاوي محمد نور قدومي عقلها شعبك ودرماك فدرالك سوماليا وحكا رأي أميسين وقس عطا حسن الشيخ محمود مدحوينة جمهورية فدرالك وجيدو عدسي مدكردين هركاني بقلها شعبك حكومة بعصوب إيا برنامج كيدا iyo barnaamijyada midna gudoomiye tixraac qodobka kontaneeyo koowaad firqadiisa saddexaad ee xisaabta golaha iyo qaraarka golaha shacabka kirsigiisa yahay GSH barnaamijka koowaad tabnaad 0222 kuna taariikhaysan 25 bishii 6aad 2022 qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 3 maalmood ka badnayn ku soo magacaabo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya kadibna horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida nigana gudoomiye sida aad la socoto dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogaga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo biso xukuumad hayare isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la samaynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragala. Sidaa darteed, midana gudoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida golaha shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26 luulyo 2024 iyo gudoonsanaan qadarin leh mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Mahadsantiin. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.